wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa garoonka kubadda cagta ee Timcaade ee magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay tartanka kubadda kolayga. Waxaa munaasabadda furitaanka tartankaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydid Yaasiin, guddoomiyaha xiirka kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi fooda isku daray labadii kooxood ee lagu furay tartankani. Waxa aanay soo bandhigeen ciyaar wanaag ay ka muuqato akhlaaq. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydid Yaasiin iyo xubno kale. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa tartanka Ramadaan ee kubadda kolayga oo ka qabsoomaya garoonka Timcaade. Waxaan u mahadcelinayaa islamarkaana bogaadinayaa ammaanayaa xiriirka kubadda kolayga Soomaaliland oo tartanka soo qabanqaabiyey islamarkaana maalgeliyey. Wasaarad ahaan waanu barbar taagannahay. Runtii ka warrami maayo dhinaca kubadda cagta, waxaan in yar dul istaagaya kubadda kolayga inay sanadkan qabsoomi doonaan horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda, horyaalka kooxaha heerka labaad ee kubadda kolayga caasimadda, horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Gabiley, Boorama, Burco iyo Berbera. Intaasiba ay qabsoomi doonaan sanadkan, islamarkaana laga maalgelin doono miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii wax kastoo isbedelay waxay noogu suura gashay ogolaanshaha iyo rabitaanka iyo mudnaanta uu siiyey madaxweynuhu ciyaaraha. Aad iyo aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa in goor kasta iyo goob kastaba ciyaarihii ay dalka ay ka socdaan uu gacan lagu siiyey wasaarad ahaana aan waajibkayga fulinayno. Run ahaantii sidaa guddoomiyuhu sheegay, dhalinyarada waxaan kula dardaarmaynaa bil Ramadaan ba weeye, bil cibaadaha weeye, in akhlaaqda la ilaaliyo. Shirkadaha ganacsatadana waxaanu ku boorinaynaa in ay meel geliyaan kooxaha iyo tartamadaba. Xukuumaddu waajibkeedu way gudatay dhinaciina idinkuna inaad ciyaarihii garab qabataan. Ciyaaruhu caafimaadkiiba wax ka tarayaan, balwadihii iyo maandooriyayaashii dhalinyaradu ay ku fognaan lahaayeen bay wax ka tarayaan, akhlaaqdiiba wax ka tarayaan, isdhexgalkii bulshada wax ka tarayaan, wanaag badan bay leeyihiin. Marka taana inaad nala garab qabataa baanu jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa, halkan waxaynu ku daafuraynaa sidii caadada inoo ahaan jirtay 10-ka dambe ee Ramadaanta, tartankii bisha barakaysnaayd ee Ramadaan aynu ku daafuri jirnay garoonka Timcaade ayaynu caawa daafuraynaa. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen 8 kooxood oo kubadda kolayga ah, runtii maxaan ku raadayee iyada oo ay wadanka maxaan ku raadayee dee uu xaaladada ku jiro, runtii haddana maxaan ku raadayee oo aan dhaqaalo dee buuran oo wax lagu dhigaa aanu jirin, haddana maxaan ku raadayee waxaanu go'aansanay inaanu qabanno tartankii bisha barakaysnaayd ee Ramadaan iyada oo aanu taageero iyo maxaan ku raaday ay berberistaagba aanu ka helayno wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Oo runtii inaan aad iyo aad ugu mahadcelinayo agaasimaha guud iyo wasiirkaba. Maanta haddii alla yidhaahdo Ramadaantu markayna dhaafto ayaanu haddii alla yidhaahdo aanu ka bilaabi doonaa haddii alla yidhaahdo horyaaladii kala duwanaa ee dalka.